guddiga gurmadka fatahaadaha ee ra-iisul wasaare khayre dhowaan uu magacaabay ayaa waxa ay tilmaameen in maxkamado la geyn doono goobaha fatahaadaha ay saameeyeen. Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya ayaa warkan si aan baqaadaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sameyneyso maxkamad gurguurta si looga hortago in la boobo gargaarka la siinayo meelaha ay saameeyeen fatahaadaha roobka dayrta iyo wabiyada Jubba iyo Shabeelle. Guddiga gurmadka qaran ee uu dhowaan sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho, waxa ay baaq ugu direen Somaliland, Puntland iyo Galmudug oo ay ka codsadeen inay kaalintooda ka qaataan gurmadka. Waxa uu guddigu sheegay in garoonka diyaaradaha baladweyn aan laga degi karin, isla markaana ay biyo fariisteen. Waxa kale uu sheegay in ay hal diyaaradood oo helikobter ay heleen, isla markaana ay ugu deeqday qaramada midoobay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in goobaha gargaarka laga fidinayo la geyni doono maxkamad gurguurta si loo maxkamadeeyo shakhsiyaadka damaca uu ka galay gargaarka degdega ee loo fidinayo barakacayaasha. Magaalada Baladweyne ayaa waxaa ka socda gurmad loo sameynayo ku dhawaad 10 qof oo ilaa iyo hadda lagu la'yahay fatahaadaha kadib markii ay saaki dooni kuula degtay biyaha gudaha Baladweyne. 14 qof oo ay ka mid yihiin duqa Baladweyne iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa la badbaadiyay, halka ilaa iyo hadda 8 qof lagu la'yahay nolol iyo geeri. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaraynta musiibooyinka ahna gudoomiyaha gurmadka qaranka ayaa isagu ka warbixiyay arrintaasi. Haddana xaaladda guud aan xoogaa meel ka taabto, fatahaadahan dadka waxay aaminsan yihiin qaarkood inuu yahay Baladweyne keliya maaha, waa waddanka oo dhan, waa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Gir. Laakiin marka bale meesha ugu dhib badan waa gobolka Hiiraan. In muddo aniga aan xaaladan ula soconaya technical teamka xagga loo joogo, special task force ayaa la sameeyey sanadka hore fatahaadii ugu dambeeyey 2018-ka, si ay dadkii wacyigelin fiican ay sameeyeen. Horta hal shay ku guuleysteen inay 51 kun qoys inay badbaadiyaan meesha ka tagaan meelaha oo khatarta badan. Taasna waa noo guul, alxamdulilah, iyo Amison. Kadib waxaan la kulannay hay-adihii samafalka oo aniga nala shaqeeyaan, waxaan ka wada hadlay xaaladda guud. Shaqooyinkaan wada qeybsanay, waxaan sameynay strategy plan saan uga hortegi lahayn. Muhiimadda noogu weyn anaga waa inaan dad badbaadina, waa that's the priority number one. Talabaadna ee 26-kana waxaa la ra-iisul Xasan Cabdiqeere wuxuu magacaabay guddigii fatahaadaha ka koobnay 9 wasaaradood oo faraadaha waxaa nala shaqeeya, waa 8 wasaaradood, hal wasaaradaa wiil naga maqan. 3 kulan ugu horreeya isku nimid, waxaan ka wada hadlay strategy aan shaqeyn lahayn. Mar labaad aan isku nimid, waxaan ka wada hadalnay waxaan qaban lahayn structure-kii iyo habkii loo shaqeyn lahaa. Alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay shalay inaan labada diyaarad u horeyso oo gargaar wadan la gaarsiiyo deegaanka Baladweyne. Deegaanka Baladweyne xaaladeeda way sii xumaanaysaa, meel xumayn maraysaa. Waxaan maqlayn xalay roobka meesha ka dayay inaysan diyaarad ku degin karin. Maantana waxaan ku shaqeynayna hay-adihii aan la kulanay in meesha marka waxaa ku degin kara keliya waa helicopters. Helicopter ugu filan mahadna saakina waxaa dhacay accident xun aa meesha ka dhacay. Alxamdulillah, dad baa ku badbaadeen, dadna waa ku nafuwaayeen sida nool soo sheegay. Marka xaaladda is very critical. Marka dadka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar kasto inay ka fikiraan inay ka fogaadaan meelaha khatarta. Waa ka duwan yihiin dadka sanadka hore dhacay. Sanadkoor wuxuu ahaad the multi hazard floods oo wax ka jira meeshan. Deegaan waxaa jira oon la tegi jirno access aan lahayn, bardaal oo kale.
شلا إلى ما عنده حنك شقين إنسان أكسس وهلين لوجيستيك مش لوجي دارضها متى كنا صوتا برد على ملا أيربور أيربور كنوع دو وبيرو وأنا بيرو جينا عن لحم الكلام ترى يعني هلا عدد كلك على الهليكوبتر اللي هو خالد ماشي لجارسي ما كهي عادي عن كلا تشني دبليو إف بي ساكي عن ماش كشرنا وحي وحد يارقه تاكس فورس أوجو محل بردال إن أي قوذي عن تتكس تم بلدوين وحكوا قولي شيء إن قال كعيا لقى سوق هذا عشان لك يعني بلدوين ماشي كلا أقول بدنا واجد تيما أدرني ولي وربحين في عن كم هنا لكن كله وحيوان سو جاس نبرو مد حالا دنو يسيو حمانو سا ما كماش نحلو بعيا قول مدو دك دجا سكس تبعها هاتي أرنت أنا يا إيمان إيسا حلي مرب مركي كسي دم بيسو فتحات سي سمينا يو وبيجا شابي لي مرا قبلك ميدا دلك الصومالية صلاة محمد صلاة صومالي سمنيوس تي في مقدشو.